waxaan halkan waa raadiyo kulmiye qodobada warka duurna waxa ugu waaweyn gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo qarax miino ku haleeshay duuladka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka hoostaga gobolka Hiiraan shil sababay dhimashada dhaawac oo ka dhacay magaalada Gabeelay ee Soomaaliland dowladda Ireland oo ku dhawaaqday in Soomaaliya ay qarka u saarantahay inay ka dilaacdo macluulka dib abaaraha daran ee ku dhuftay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab taariibiyal ku dhintay badda Mediterranean-ka iyo ra'iisul wasaare hore ee dalka Pakistan oo loo haysto eedeymo culus oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena duhur wanaagsan dhageystayaal mar kale waa jimcaha ee taariikhdu ku beegantahay 9ka bisha 9aad sanadku waa 2022 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee raadiyo kulmiye Shafiic Sharif Maxamuud iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa idin waramay Ahmed Maxamed Ibrahimina warkeena maanta waa soo saaray u diyaar garoobay qodobadii aad maqasheen oo dhameystiran waa tahay inuu ku bilownaa gaar ay saarnaayeen dad shacabaha ayaa qarax miino ku haleelay dowladka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya warkan warar dheerada ayaa kasoo baxaya qarax iyo miino oo qasaran afadhaliye kuwaas oo saaka ka dhacay dowladka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan qaraxyadan oo saddex ah ayaa waxay ka dhaceen inta u dhaxaysa deegaanka Baar Dheere iyo magaalada Beledweyne sida ay goobjoogyaal ay sheegeen qaraxa koowaad ayaa waxa uu haleelay gaarida shacab ay saarnaayeen kaas oo ku soo jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inta hadda la og yahay shan ruux ayaa dhaawacmay halka ay suurtagal tahay inay jiri karaan dhimasho walow aan la cadeyn bad ayaa la tilmaamay in ay arkeen ciidanka dawladda maadaama uu yeelo meel aan ka fogeyn halka uu ka dhacay qaraxii koowaad sidaan ay ciidamada ku qarxiyeen qaraxa saddexaad ayaa la sheegay in lagu qarxiyay ciidamada gurmadka u yimid walow hadda la sheegay tiro aan cayimaneen oo dhaawacyo ah oo soo gaaray ciidamada dadka shacabka ah iyo askarta ee dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalada magaalada Beledweyne si halkaas loogu dabiibo xaaladooda caafimaad todobaadkii la soo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxyo miino ay ka geysteen magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas inta u dhaxaysa ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen caruur walaalo ah weli kama aysan hadlin qaraxyada saakay maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba kan Hirshabeelle qoraal kooban oo kasoo baxay taliska militariga Soomaaliya ee lagu lan daawacay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in ciidanka kumaandooska gorgor oo kaashanaya ciidamada xureynta deegaanka ay hawlgal qorsheysan ka fuliyeen dhulka buuraleeda gobolka Hiiraan hawlgalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay buurta Dacaro oo saldhig weyn ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab sida la tilmaamay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa hawlgalka ku dilay ku dhawaad 6 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen 400 oo neef oo ari ah kuwaas oo dadka deegaanka laga soo ururiyay ka oo loogu yeeray Sakaawad. Dhinaca Soomaaliland wararka ka imaanaya magaalada Gabeelay ee Soomaaliland ayaa sheegaya in halkaasii uu ka dhacay shil xoogan oo qasaare nafeed iyo mid hanteedeed geystay. Laba ruux ayaa geeriyootay halka ay dhaawacmeen shan kale kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo marayay magaalada Gabeelay sida goob joogayaal ay sheegeen waxaana dadka dhaawac soo gaaray la dhigay isbitaal ku yaala magaaladaasi mas'uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gabeelay oo goobta shilku uu ka dhacay tagay ayaa sheegay in shilalku ay ku soo kordheen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland kuwaas oo dhaliya dhimasho iyo dhaawac intaba taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ayaa soo saaray digniino ku socda wadayaasha gaadiidka sida xadraafka ah uu socda balse digniinahaasi ma baajin shilalka qasaaraha badan dhalinaya ee ka dhacay Soomaaliland marar badan ayaa shilal noocan oo kale ah waxay ka dhaceen deegaanada iyo degmooyinka Soomaaliland waxaana ku dhintay dad badan halka kuwa kale dhaawacyo ay ka soo gaareen sidoo kale burbur hantiyadeed ayaa shilalkaasi badankood ka dhashay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab
أحمد محمد إبراهيم يا كورمية. عاصى الشيخ محمود مدحوينها دولود الصومالية يدقي سدالك مصر عبد الفتاح السيسي يا سلام اللقي حال ذاها قود يلا بضدل يتلفوين كل قوسو يعلن لها حسلو نيدا يا أمنق الصومالية سيدا يشعسي مدحتو يدا دالك مصر وقرار الكوفن صوت سارتي كدي مركي لبدا مسؤولة يقدك تلفون كوفضها اللينا وده هذا لذا لبدا مدحويني اي صومالي مصر يقيفك ها عقب ذاك الدوان ويوجهيان شعبك دالك كوية لقيسك أفريكا ويقوه انت وحيبها اللوغي يرو أرقك عسيدا سيدا يشاكت مدحتو يدا sida laga soo xogtay madaxtooyadu madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu muujiyay sida dalkiisu u doonayo inuu kor u qaado la tajiida isku xirka masar ee arimaha gobolka iyo walba danaha guuda wuxuu sidoo kale muujiyay sida ay u daneenayaan sare u qaadista iskaashiga labada dhinac ee heerarka kala duwan isagoona bogaadiyay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo taageerada ay masar siiso Soomaaliya dankiisa Cabdifatax Asiisi waxa uu shaaca ka qaaday in Masar ay ku faraxsan tahay xiriirka taariikhiga ah ay la leedahay Soomaaliya in sidoo kale sida ay u jecel yihiin in la helo Soomaali oo mideysan oo xoogan oo xasiloon taasoo si wanaagsan u adeegaysa danaha dadkeeda waa sida lagu sheegay qoraalka Asiisi ayaa sidoo kale muujiyay rabitaankiisa in la taageero Soomaaliya oo ay haystaan caqabado kala duwan gaar ahaan xag jirnimada iyo argagixisada wuxuuna intaas ku daray in Masar ay diyaar u tahay inay sii wado taageerada dadaalada ay Soomaaliya ku bixinayso dhismaha iyo joogteynta hay'adaha dawliga ah Masar waxay sidoo kale diyaar u tahay inay sare u qaado iskaashiga labada dhinac gaar ahaan heerka ganacsiga dhaqaalaha iyo sidoo kale inay tababarto kaadirinta farsamada Soomaaliya ayuu hadalkiisa si raaciye madaxweyne Asiisi bishii luulyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday Qaahira waxa uu la kulmay madaxweyne Asiisi iguna ku heshiiyay in la iska kaashado ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka gaar ahaan badda cas iyo sidoo kale kor u qaadista xiriirka dhaqaale ee labada dowladood Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim dowladda Ireland ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya qarkay u saaran tahay inay ka dilacdo macluul kadib abaaraha daran ee ku dhuftey Cabdiraxmaan Axmed Gacal Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay musiibo binaadnimo weyn hoggaanka hay'adda horumarinta dibadda Ireland ee Turkey ayaa sheegtay waxayna ku baaqday inay si degdeg ah wax loo qabto si loo badbaadiyo nolosha dadka dad badan waxay gaajo ugu dhinteen dalalka geeska Afrika bilihii la soo dhaafay waxaana dunida oo idin looga fadhiyaa wax ka qabashada sidii ugu hortagi lahaayeen xaalado binaadnimo waaweyn waxaa la joogaa waqtigii beeshii caalamku ay ugu dambeyntii u kici lahayd oo ay ka hortagi lahayd masiibo binaadnimo oo baaniya dhimashada boqolaal kun oo qof oo kale ayay tiri Mrs. Dibara oo madax ka ah hay'adda horumarinta dibadda ee dalka Ireland Mrs. Dibara ayaa intaa ku dartay hadalkeeda wixii la saadaaliyay bilaha ayaa soo socda waxaana qarka u saarannahay in lagu dhawaaqo macluul waxay xaaladda gaajada Soomaaliya ku tilmaamtay fashil siyaasadeed oo aan la aqbali karin iyadoo intaasi ku dartay in ka hortaga macluusha qarniga 21aad aysan ahayn dayac oo keliya balse ay tahay siyaasad doorasho waxaa jirta baahi loo qabo in dowladda Ireland ay kordhiso maalgashiga meelaha muhiimka ah ee mudnaanta leh oo ay ku jiraan ilaalinta booska bulshada rayidka iyo xuquuqul insaanka nidaamyada cuntada waara la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ka jawaabista dhibaatooyinka binaadnimo ayuu yiri maamulaha guud ee Turkey wuxuu sidoo kale soo jeediyey iskaashiga barnaamijka caawinta horumarinta rasmiga ah ee Ireland ee loo yaqaan ODA waxaa la joogaa waqtigii dowladdu ay xaqiijin lahayd in taageerada Ireland ay siiso ilaalinta dadka ugu saboolsan adduunka kuwaas oo iyagu aan dambi lahayn la daalaa dhacaya dhibaatooyin badan oo mararka qaar musiibo binaadnimo ku noqon karta ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Ireland gaar ahaan hay'adda horumarinta bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha ammaanka ee qaramada midoobiya dowladda Ireland looga fadhiyo inay xaqiijiyaan la xisaabtanka kuwa si ula kac ah doonaya inay u wiiqaan wax soo saarka cuntada iyo qaybinta oo ay gaajada u adeegsadaan hub dagaal maadaama dadka Soomaaliyeed in ka badan 7 milyan oo qof amba 4.5% dadka aysan helin cunto ku filan taasoo ah heerkii ugu sarreeyay cunto yarid aad laga diiwaan geliyay waddanka yaal bariga Afrika hay'adaha gargaarka ayaa warbixinadooda waxay ku sheegeen in 1.5 milyan oo caruur ah ay haystaan nafaqo xumo ba'an saadaasha qaramada midoobana waxay soo jeediyeen in ilaa iyo 350 kun oo caruur ah ee u dhiman karaan sanadkan gaajiya macluul haddii aan waxba laga qaban abaaraha daran ee hadda jira maadaama guud ahaan geeska Afrika
halka qof ee suurtagal tahay in 84 ilbiriqsi kasta uu inta gaajo. Warbixinay soo saarta bilowgii bishan hay-adda horumarinta dibadda ee dalka Ireland ayaa lagu sheegay in abaaraha sixiga ee Soomaaliya ay horseedeen barakaca qasabka ah ee in ka badan 800 oo kun oo qof oo Soomaali ah sanadkan oo keliya. Sidoo kale in ka badan 3 milyan oo xoola ayaa lagu qiyaasay inay dhinteen tan iyo bartamihii 2020. Xoolahaas ayaana loo sababayay dhimashadooda gaajiyo cudurro awgeed iyo reero guura ah oo aan helin caano iyo xoolo la iibsan karo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, aad baad u mahadsan tahay halka warkaasi aad kala socotaan war raadiyo kulmiye. Maxkamad ku taal Pakistan ayaa go'aansatay Khamiistii in ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imran Khan uu ku soo oogto kiis ixtiraam darro ah oo uu hanjabay haweeney garsoora, waxaana hoggaamiyaha mucaaradka ah oo 70 jir ah haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyo uu mutaysan karaa xabsi 6 bil ah. Waxaa sidoo kale ay keeni doontaa in laga saaro siyaasadda Pakistan muddo 5 sano ah marka loo eego shuruudaha doorashada ee waddankaas Pakistan. Kadib dhageysiga dacwadda guddiga kooban 5 garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee caasimadda Islaamabad ayaa go'aaminayay in eedeymaha loo haysto Khan lasoo saari doono December waa 22 September. Ra'iisul wasaarihii hore ayaa abaabulaya isu soo baxyo ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda si ugu cadaadiyo doorashada in waqtigeeda laga soo hormariyo si dib ay ugu soo laabato waa dib ugu soo laabto siyaasadda tan iyo markii xilka laga tuuray bishii Abriil marka baarlamaanku codka kalsoonida kala laabtay. Eedeymaha kursiga ah ayaa ka dhashay khudbad uu Khan u jeediyay bishii hore 10,000 oo taageerayaasha xisbigiisa ka mid ah. Waxa uu sheegay Khan in xisbigiisa Pakistan uu dacwad ku soo oogi doono haweeney xaakim ah iyo garsoorayaal sare oo ka tirsan booliiska Islaamabad doorkii ay ku lahaayeen jirdil xabsiga loogu geystay mid ka mid ah kaaliyaashiisa ugu dhow. Booliiska magaalada ayaa mar dambe ku soo oogay sharciga la dagaalanka argagixisada ee Pakistan kadib markii uu hanjabay saraakiishooda halka maxkamadda sare ay u yeertay si uu u sharaxo hadalladiisa muranka dhaliyay oo uu ka jeediyay. Eedeymaha quursiga ah ee loo heesto Khan ayaa ka dhashay khudbad uu jeediyay bishii hore dad badan oo isaga taageersanaa waxaana sidaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in Khan kadib eedeymihiisa dhageysiga dacwada loo heesto haddii lagu helo uu noqon doono mid dambiilaha siyaasaddana ka fariista muddo 5 sano. Ugu dambeyna ugu yaraan 8 qof oo tahriibayaal ah ayaa dhintay 15 kalena waa lala yahay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Tunis iyo Khamiistii xilli ay isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka iyagoo ku sii jeeday dhinaca dalka Talyaaniga sida ay sheegtay idaacadda dalka Tunisia. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa soo badbaadiyay 14 qof oo tahriibayaal ah oo la socday dooni buux dhaaftay taasi oo ku degtay magaalada dhacda gobolka Mahdiya. Sargaal ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in doonidu ay 7 ka soo baxday xeebo ku yaala gobolka Safagas halka waxaana intaas uu ku sii daray in inta badan taariibayaasha doonidana ay 8 u dhasheen dalka Tunisia. Xeebaha Safagas ayaa noqday meel ay ka dhoofaan dadka saboolnimada ka cararaya ee Afrika iyo Bariga Dhexe ka taariibaya doonayaan in ugu gudbaan dhinaca Yurub. 400,000 oo qof ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa safar halis badan ay ku galeen badda Mediterranean-ka si ay u helaan nolol ka duwan tan dalalkooda ku haysatay. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyay warkeen duhurre nabadgelyo.